dadka deggan deegaanka hoolhool oo ka tirsan degmada Xudun gobolka Soomaa ayaa ka hadlay baahiyaha deegaankooda iyagoo sheegay in aanay lahayn hoy ay caruurtu wax ugu bartaan isla markaana ay qadiifada ku fadhiistaan marka ay casharada qaadanayaan. Waxa ay baaq u direen xukuumadda Soomaaliland in ay wax ka qabato baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanka. Holholeed tuulada Holhol malcaamadeedii oo ahna malcaamada lagu dhisay diinta iyo dugsiga maadiga labadaasoo qaabilsan meeshu ma laha dugsi rasmi oo toos u shaqeeya, macnaha iskuul oo ku magacaaban iskuul goob iskuul ma laha. Waxa weeye halkan waa malcaamadii, malcaamada waxa lagu weertaa gelin iskuulka gelina malcaamada. Halkan waxa ka muuqata meesha inaan lahayn iskuul arday loogu dhigo oo macnaha hadii loogu dhigo hoolhool waxay ka timaadsantahay tuulada Hooleed degmada Xudun gobolka Sool. Waxaa lagu dhigtaa laba fasal, koowaad iyo labaad. Kelinka hore malcaamada lagu dhigtaa, kelinka dambena waxaa lagu dhigtaa iskuulka. Macalimiinta waxay ka koobantahay afar, saddex macalin iyo maamule. Waxaan ku shaqeynaa filantari ilaa heer madaxtooye, ilaa heer degmo. Waxa weeyaan waa dhulka ugu daaweyn dhulka Holhole muddo dheer bay dhisnayd. Intaana waxa weeyaan hoy la-aan iyo yacni waxa weeyaan agabka la-aan kale bay u fadhiday. Haddana waxaan codsanaynaa dee in naloo raadiyo oo xil weyn layska kaga saaro si degdegaan wax loogu qabto. Ardayda joogta ma yara ilaa 200 bay gaadha. Marka hoygu qaado ama hoy la waayo maalinba qaar baad iska taga. Waa hadlaya Maxamed Nuur Muuse, waxaan ahay duqa magaalada Holhooleed. Waxaan halkan ka sheegaynaa waan warbixinta kusoo gudbinaynaa baahida ka jirta Holhool dhammaan dhinac kasta oo ay tahay baasoo gudbinaya anigoo ku hadlaya magaca tuulada iyo deegaanka. Waxaan ahay gudoomiyihii tuulada. Waxbarashada waa sidaa maamuluhu uga hadlay. Waxbarashadu saddex qol oo ay noo dhistay heer khayriya oo malcaamadna ku dhisay markii hore ba marna aan dugsi u isticmaalnaa oo iskuul u isticmaalnaa marna malcaamad u isticmaalnaa. Baahida iyo halkaas ay taagan tahay, hoy ma lihin, fadhi ma lihin, shahar macalin ma jiraan. Aad iyo aad ka warhaya in badan baa ama cabanayna ama magaalada jirta naloo imanaya imaanka wax naloo hagrabay. Waa Axmed Cismaan Cali kuura magacaaban helti booska daryeelaha magaalada caafimaadka. Warbixinta hadday iskuul baahi iskuul tahay iyo hadday baahi tahay MCH iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo hadday baahi deegaan macalinka iyo gudoomiyaha deegaanka idiin sheegay waxaan ku korinayaa Holhole. Waxa weeye curadkii degmada Xudun waxa weeye laascaanadmata gobolka qaatay bayana tuulo loo qoonsaday ilaa maanta iyo maanta jabadka qeliyaanu ahay halka ay taagatahen waa adiga arkay, halkay taagatahen waa adiga arkay. Laba hage la kala daayo Holhole waxay ka tirsan tahay maamulka degmada iyo gobolka intahay iyo halka hal la fadhi maanta waad arkaysaan qadifadaas caruurtu wax ku bartaan. Macalimiintu mushahar ma leh, ninkaas wuxuu bilaabay 7 sano ka hor buu bilaabay warkii waxbay soo tar waayeen. Waxay noqotay inuu marna danihiisa qabsado marna wax soo ururiyo bay noqotay. Waxa weeye aru waxaa jiray mar aanu 5 sano ka hor aanu burco u tagnay anaga 7 qof ee guddooda waxbarashada oo macalimiintu nala socoto oo la iskuul baa la dhisayaa wadar waa kaga dhisan isagoo cidna wax ku baran bal sababta loogu dhawayay halaga hanu halka soo jooga. Abdullahi Maxamed Kaashi, TV-ga qaranka Soomaaliland, Xudun.